bismillaahi raxmaan iraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee eh, ku xidhan shirkadda daldis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalli geliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal kusoo dhowaada daawasho wacan kafaa'iideysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan inshaa allahu tacaalaa walaalayaal dhulka iibka ah waa dhul bannaan waana meesha hadda aan joogno dhulkan iibka ah walaalayaal waa laba boos oo isku dhegan meel maasha allaha ku yaallaan oo degaan leh wadda weyn oo jaay ah aya u dhow yahay meesha hadda baallayaasha korontada aad ka arkaysaan waa waddada weyn ee jaayiga ah gurigaas <muchas> sarta ah oo ka dhisan yaha <muchas> dhinacan kale guryahan dabaqa ah ay ka dhisan yihiin dhulka iibka ana waddo ayaa horu marta soo dhowaada walaalayaal waxaan gudo gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha allahu tacaalaa ee ka bogasho wacan walaalayaal haddii aan ku bilaabo meesha oo ku yaallo dhulkan iibka ah dhulkaani waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishana waxauu uga sii yaallaa degmada daarisalaam walaalayaal degmada daarisalaam waxay uga sii yaallaan xaafadda loo yaqaano iftin weliba waa meesha ay iska galaan labada xaafadood ee iftin iyo israac oo ah xaafadaha ku yaallo laamiga daarasalaam markaad joogto dhankaaga bari ama qorax ka soo baxa iyo sidoo kale xaafadaha waddada jaayga ah ee loo yaqaano waddada labaatanka ah ee ka baxda isbitaal carafaad waddada warshadaha ee sii marta jaamacadda muqdisho ilaa iyo tagta rarti weyne iyo meesha ay ka bilaabatay degmada daarisalaam dhulkaani marka waxa uu soo xigaa dhankaas iyo wadada jaayga ah ee labaatanka ee carafaad ka timaada waddadaas xooga ayuu u jiraa laakiin waxa uu u dhowyahay waddo kale oo hadda meesha guryahan dabaqada a ugu jeedaan ah oo ah waddo weyn oo iyadana jaay ah oo dhankaas kale uga dhacda suuqa xoolaha iyo dhankaas iyo laamiga balcad waa waddo jiif ah wadadaas waxa uu ka yahay dhulkan iibka ah booska saddexaad waxaa ka xigo laba boos oo keli ah dhulka iibkana waxaa hormarta waddo iyadana weyn oo oyaro waasac ah soo dhowaada macaamiil walaalayaal waxaa filayaa inaad tilmaantaa si fiican aad u faahanteen oa xaafadda iftin eks degmada yaaqfiid waa waddada carafaad ee jaamacadda muqdisho tagta dhulka iibka ahna waa laba boos walaalayaal haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah walaalayaal dhulkan calaa boos waa labaatan lagu dhifta shan iyo toban ama finti barkuundisho hadba sidaa u taqaanid wijiga hore boos kasta waxaa u yahay ama waddada uu ka haystaa shan iyo toban miter oo belac ah n wuxuu u yahay labaatan mitir labada boos haddii laysku qabto walaalayaal waa soddon lagu dhuftay labaatan ama taranta barfinti waddada dhulka horumarta waxay ka haystaan soddon mitir gadaan leh waxay u yihiin labaatan mitir waa cabir macquul ah calaa boos haddii ladahane waa boos weyn oo guri waasaca laga dhisi karo haddii la doono laga dhigi karo ilaa laba guri ama laba filo oo yaryar oo tiiba ee tahay ilaa afar qol oo kale marka soo dhowaada walaalayaal xagga cabirka waa heer sare xaafadda uu ku yaallo waa xaafad maasha allaah ah deegaan iyo mustaqbal intaba ku fiican walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo walaalayaal calaaboos waxaa lagu rabaa labaatan iyo siddeed kun oo doolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis waxaa la yihaahdaa beec meeshuo ka biloawday kuma dhammaado qiimaha idin sheegay waxaa ka furan gorgoro wixii macquul ah waana la ydinka dhimayaa insha allahu tacaalaa lambarada meesha ku qira nagala soo xiriira haddii aan nahay shirkadda dalis real state waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno haddii aad ku qanacdaanneh qiimaha wixii macquul ah waa la ydinka faragelinayaa inshaa allahu tacaalaa waa laydin dhaqaaleynayaa walaalayaal haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo waddooyinka ay leeyihiin boosaskan iibka ah walaalayaal boosaskan iibka ah waa haljidlayaal waxaa hormara hal waddo saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal labada boosba hal dhinac aya iskula jeedaan waddada hadda aragtaan ayay ku jeedaan soo dhawaada walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka ee waddada ka marto ama dhanka guriyihii laga dhisa loo jeedinaayo walaalayaal boosaskan iibka ah waa bari ujeedyaal labada boosbo waa bari ujeed hal dhan ayay u wada jeedaan sidaa idiin sheegayba marka waddada waxay ka martaa dhanka bari calaa boos haddii la dhaho waa boos haljillo ah oo bari ujeed ah labaatan shan iyo toban cabirka uu yahay waddada jaayiga ah ee iftin israac waxa uu ka yahay booska saddexaad walaalayaal bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay boosaska inay u jeedaan ama waddada ay ka marto maxaa yeele gurigii laga dhiso waxaa uu naqonayaa guri hoos fiican leh oo qaraxda ka jeeda galabtii oo kale jalbeyb fiican leh marka walaalayaal waa fursad kale oo boosaskan ay leeyihiin inay bari ujeed yihiin iyo waxyaabaha kale ee dabcan ay ku fiican yihiin oo kale haddii aad timaado welib wax badan ayaa kuu sii bixi doono o aad arki doontaan insha allahu tacaalaa walaalayaal haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo documeentiga ay leeyihiin dhulkaan ama boosaskan diibka ah ay leeyihiin walaalayaal waxay ay leeyihiin dokumenti saxan oo dhammaystiran kaasi oo ah rasiid iyo sabarloog orijinaal ah oo maxamed siyaad bare ah waa nuuc loo yaqaan maxamed siyaad bare waxaa maxamed siyaad barre loo yaqaanaa dokumeentiyadii koob iyo sagaashankii la bixiyey ama dhulalka iyo xaafadaha la cabiray oo sharcigooda la bixiyey xilligii dowladdii kacaanka aaalyaa waxaa la yidhaahdaa dhul waxaa laga gataay dukumenti waxa ugu muhiimsan ee dhul laga fiiriyo amaba dhammaan hantidai maguurtada ah dhul haddey tahay beer tahay guryo ay yihiin waa xagga sharciga marka dhulkan xagga sharciga waa uu dhamaystiran yahay waxa uu leeyahay dokumenti saxan oo ah maxamed siyaad barre sidoo kale walaalayaal warqadaha kale ee sida canshuuraha iyo wixii lamidkan y u dhanyihiin haddii aan nahay shirkadda dallis real state waxaa diyaar u nahay inaan dokumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo saxaaanshaha dokumentiga walaalayaal waxaana mar walba ku dadaalnaa inaan idin soo gudbino dhulalka iyo guryaha ay dukumentiyadooda saxan yihiin dhamaystiran yihiin shirkadda dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha lambarada meeshuuqara nagala soo xiriira insha allahu tacaalaa si qurux badan ayaa laydinkugu adeegayaa waa laydin soo tusinayaa qiimaha wixii macquula waa laydinka dhimaayaa si wanaagsanna ayaa howshiina laydinkugu dhammeynaa insha allaah walaalayaal haddii aad xaafaddan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah nala soo xiriir sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geyneyna insha allah walaalayaal sidoo kale hadaaad u baahantihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadir waan idiin helaynaa inshaa allahu tacaala nala soo xiriira ugu dambeyntii walaalayaal waaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkada dal isreal state walaalayaal waxaa si sharafla idinkaga codsanaynaa inaa canaalka sabskrem noo saartaan gambaleelkana afurataan idinkoo mahadsan saa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno waa mahadsantihiin mar kale والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته